رجع يا سلام كسر اللي تام في كان كعب على نسيب بدنا محاب يا شديد عيني هي إلى هاي حديد عين صد صنود ما مشارس كش قيساس كقريسة يا سلام تنا رجع مشاهدين تاعي رجع يدي سؤال قبل يرجع سوق قبتي أقول يعني كذا كي يك عرك ينوكم وحلا وإحنا سوق كوا باختيار حما هستا لما بشار قرر سوما إلا من يشوفه بوها وسلام يا إلى يوم محله ما أنت الحمد لله رب العالمين ودو وان كما قلنا صحافته ان وحن ما حد غير الهي وحن كلو ما حد غيا دمان اهلكيغا ان اسبتال كمن حل دمان الحسب الوطني هو غاويا شودا ايو كادرين تاع حسب الوطني كاران قدوميها مشرح مدحوينها مشرح كحيدينكا وقياشة قديد فرينتا هي قلادة حي هي دمان قاترين تقبلها هي دقويكا هي دلكا إذا سوى محدق مرلبات شعبك غير سبال لان آدي آد بوان ومحدق إياه قود هامبا حسبي وضري وحسبي آدو بلاران وكا كوبان قبلها دلكا ودن لا قبل هذا ذلك ماذا حدث هجانك حس بيجو وعقب ليه قبل هذا ذلك عود المرجح تقدر ساحل سناجي الصوب وحس بي هذا بسن ودبدي جد ما كان بسن وحس بي مبادئ سطحي من دم ضيع وضع لحن شح سو ما اللي على ودليه هي نبتدي يا نفتدي بقى لو ودليه هي مبدي يسوي هي وحسب كسور شدة صدور سجا بابك دعاء كالقابك أبي هالدة كسور شدة وحسب ويرسع ده أن شالين لبعتوين ك يحمانت إنه هرسيده أن شالين أن حسب كوطني وحسب أن في الليل لو رين دونه سيلو ريه كل يعيش دي عن كيتلك ee maanta wax ka bedelay sida caasimada Hargeysa oo kale aan maanta ku faareyno ee awdalo ka booramo kale ee hadii la hayd maayo xirgaab oo kale laas carood oo kale maanta uu kulli ka muuqda xisbigu sida uu xuga qabtay waxaan filayaa inuu hadii uu xisbigu ku guuleysto dalka inuu wax badan ka bedeli doono dalka shacabka reer Soomaaliland ومات بيه أي قال كويهين كرت له قال كوتهاي وحبرشدو أي لعك كوتهاي عافي مات كل بيت كويهاي ودوين كيانة هيسن ندافع ده الحين تهاي وانوقنا تاي أبو حاس ودن قبان وأدي جي دولة دم أي لهاين أنا هيلين يا روح كلو بدر الديار من هنا حس بكل ديار بها حس بكل وطني حديار ويهاي روح والبوحك بدر إن شاء الله تعالى مستقبلك حسبك ودر أود يحب إنه قبصه ما دون أيه ديار وماها كلف كستول وكل سوكة القادرة كلف كستول وصبي وكل القادرة يدو إنه اللي جيستي حسبك لو جيستي دل ناوع حرق ولي أولي على كاي حريين هذا الحسبك أنت وعود القادرة يدك يدلك أي أطول يا مرولبو يدو على الحكومة ما تجربته مرة بقى على أطول تلك يدك وحرق إيوه على شكلين iyo dhibaatooyin ay ku hayso shacabka reer Soomaaliland iyo kaadriinta xisbiga wadane ay wali ku hayso haddana xisbiga dulqaad ayuu u leeyahay intaas oo dhan waxaan kaga tagayaa halka qodobkaas shacabka reer Soomaaliland way ogyihiin ninka uu xiraya iyo ninka midida ku xuqaya way kala garanayaan Soomaalidu waxay tiraahdaa nin waliba kaskiiba kortaga garaadkayga garashadeed waxay nasiinaysaa inuu dalku u baahan yahay
dad degan oo aqoon leh oo caqli leh oo siyaasad wacan ku hagay inuu baahan yahay anagu aaminsanahay. Qodob kale waxa weeye shaqaalaha dawladda. Shaqaalaha dawladda sida ku cad qodobka sideedaad ee xeerka la markiisu yahay 97 waxa weeyaan shaqaalaha dawladda uu ka mamnuucay. Waa uu ka reeban tahay inay xisbiyada galaan iyo inay siyaasadda ku milmaan iyo inay afyaadinba ay chuqa-chuqeeyaan axsaabta qaranka iyo axsaabka cidna taageeraan waa uu ka mamnuucay. Taa waxa leenaa shaqaalaha dawladda way ka waantoogaan ragga saxaafadda had iyo jeeraale ku jira ee shaqaalaha dawladda aan wada garanayno waa inay ka waantoogaan. Waayo marka caynkaa noqoto waxay noqonaysaa qof dees siyaasaddii barta ku galay xisbi aad ka tirsanayd berita marka isbedel dhacana xisbigii aad ka tirsanayd ma raaci doontaa haddii aad laydmo. Taana waxaan leenahay shaqaalaha uga digeyna doorashooyinka qaranka siduu qodobka 38-aad ee dastuurka uu dhigayo dalku madaxweynaha 5 sanood baa la doortaa. Sharciguna wuxuu siinayaa inuu bil ka hor doorashadii qabto. Doorashadu waxay ku eegtay 13-ka Noofambar ayay ku beegan tahay oo maanta laga xigtay 4-14. Su-aasha meesha taalla waxa weeye doorashada 4-14 inay ku dhacdo 120 oo ka hor inuu cayibo ay ahayd ama diyaar garowgii yaa sababay inay dib u dhacdo doorashadii. Madaxweynaha dalkaas sababay. Sababta uu sababay waxay komishankii dalka u kala diray. Komishan cusub waqti uu dhilay tactics ugu sameeyo. Wuxuu sameeyey buu qalaa iyo abuuray. Wuxuu sameeyey 120-kii la cayimi lahaa lama mucayimin. Wuxuu sameeyey ila meerayso dil la sheegi jiray. Asbaab Allah asbaab uu dib ugu dhigay in la garan maayo. Taasi waa dambi madaxweynuhu ka galay dalka iyo dadka. Shacabka reer Soomaaliya waa khalad uu ka galay. Yeelkadeed dhacdo maanta waxa weeyaan cidda kaliya ee cayimaysa ee xeerka uu siiyey sida uu dhigayo qodobka lixaad wuxuu siinayay komishanka qaranka ayuu siinayaa komishanka cusub ee la doortay inay cayibaan muddadii doorashada. Waajibkooda inay qabsadaan. Cid kale oo cayimi kartaa ma jirto. Guurti baan cayimi karin, madaxweyne aan cayimi karin, shacabi baan cid xisbi aan cayimi karin, cid kale cayimi kartaa ma jirto. Kordhin kasta oo aan waafaqsanayn sharciga isla markaana aan la isku afgaran oo dhinacyada stakeholderska aan isaga imanin waa wax kaba jiraan. Xisbiga wadanna ma aqbalayo sida uu sheegay hoggaanka xisbiga hore u sheegay. Waxa iyaduna raacda sida uu dhigayo constitution-ka wadanka u dhigayo. Madaxweynuhu 5 sanood ayuu buulay. Meel alle meel kordhin ay ugu jirto oo constitution ku sheegay ma jirto. Hal qodob baa lagu sheegay. Waa hadday aafa jirto weliba dagaal nabadgelyo ay dhacdo. Nabadgelyo darra ay dhacdo ayaa u taala. Laakiin walaa abaar baan ku oolin, walaa wax kalaan ku oolin, walaa meel kalaan ku oolin. Xarafka si fiican ha loo akhriyo, dastuurka ha loo akhriyo, qodobka 38-aad xarafkiisa labaad ayaa sheegaya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa reer Soomaaliland dhammaantiiba waxa weeyaan waxa uu u diyaar garaysan yahay doorasho. Doorashadii loo diyaar garoobaa weeye. Taasna waxa weeyaan doorashada loo diyaar garoobay waa in xeerkan ay soo saareen golaha wakiilada Soomaaliland ee xeer 14 iyo 91 ay dib u habaynta ku soo sameeyeen iyagoo leh sharci dejintu ay awood u leedahay inay sameyso. Sharcigaasoo u dana xisaabta qaranka madaxtooyada xisbi ururada dalka shacabiga dhammaantoodba dee u ah dan ugu jirto ayaa waxa weeye maanta hor yaalla golaaguurtida. Golaaguurti waxaanu leenahay golaaguurti haa sii daayaan si hawlo hawlo loo socdo oo dalku u galo oo faakiyuga dalku wax uga baxa hasii daayaan meel kale ayaan ku meeraysan. Gudoomiyaha golaaguurta waxaan leenahay cid maanta dalka saddexda maanta ay kula gudoomi ku taala. Marka ugu horreysa adaa dhexdhexaad u ah dadka ishaya dhexdhexaad baa u tahay. Mar waxa hadda gudoomiyaha golaaguurtida
oo ilaahay xilbu ku dhiibay 4 kursi ugu sareeyay mid kamid baad haysataa mar waxa tahay oo weero 90 jira cimri tagay ceeb lagu basawootiyo saleebaaro xaj saleebaaro waabti iska jir hadal kale ku oran maayo iska jir dabi wax lagu dhiibay kubad ololaysa lagu dhiibay kubada ololaysa saad uga dabaalasto ayay noqonaysaa maanta waxay noqonaysaa ama kubada ololaysa way aday kugu guban ama waad sidaafin doontaa nin kale xubaaru nin kale ka carayaan adiga lagu reebin ayaa la gudoomiyaha golaha guursida mudane salaam axmed aadan taasna waxa weeyaa salaama waxaan kaga tagay golaha guursida arrinkaas idin ku dilay yaala golaha guursida xeerkana idin ku dilay yaala hawshan kalena idinka horta alla hawsha dhab idinka ku soo ururtay geesna idin dhaafimayso dadku waxba idin tirsanayay raggii maanta la golaha guursida ahay waa weynay wax qaban jireen xabaalaha ku jiraan ragga meesha joogaana nin walba dhaxal bukiiba waa loogyahay dee dal kale lama kala dhaxle idan madaxweynuhu haddii uu maanta tiisi noqoto dee inankiisu u dhiibi lahaa haddii la kala dhexdhexlay madaxweyne waliba inankiisu ku wareejin lahaa iyo caruurtiisu ku wareejin lahaa waxa inkaas ay ugu dhacday deedu kuma jeeba wakiilaan la kala dhexlin waa in madaxweyne aan la kala dhexlin wax alla wax la kala dhexlay ma jirto laakiin nasiib wanaag raggiina 32 sano raggii usoo halgabay ayaa fujaanba kacabi raggii salaama ku soo dhintaan fujaan kacabi alla nasiib badina maxaa biyaa shiid ciiriyo iyo ilaahay muxuu idin duceeyay 30 sanoodba mushaar iska shaqaysaa iska guraysaa ee sanamtina raggii mujaahidiinta iyo raggii dee su'aal gabay iyo raggii wax soo qabtay aqoonyahankii dadka iyo kii cirka iyo dhulka waxa alla wixina suuqa ku wada baqtay anagu waxa ma haysta idinka booyaana wax 30 sanood war isu dadka dalka iyo dadka u tura waa alxamdulilaysta waa akhiraa la tagay raxmaan taana waxa la kaga tagay golaha guurtida waxaan ku soo gabagabaynaya reer Soomaaliland xisbiga wadani ma raba ma ogola cid af xumo qabyaaradaysan ama af xumo xisbiyaysan xisbiga wadani kuma metelo raallina kama aha xisbiga wadani waa xisbi la wada leeyay xisbiga wadani waa xisbi cay iyo ceeb iyo cid dhalacay inay ka xaran tahay xisbiga wadani waxa weeyaan reer Soomaaliland Boorame Hargeysa Burco Berbera Ergaabo Laascaanood dhammaanba reer Soomaaliland xisbiga wadani waa u siman yihiin dhibtiisa iyo dheeftiisa waa u siman yihiin waa dad mido walaala ah waana noo midaysan yihiin waana wada walaaladayo qabiil reer Soomaaliland ama qabiil Soomaaliyeed ama qabiil Islaamiga cay male anaga agteeda waa ka xaaraan cay iyo ceebantiisa iyo xumaantiisa toona waa naga xaaraan kaasina waxa weeye taa waxa weeyaan cid kasta oo aflagaadi geysato dabad ama guda joog waxa weeyaan adiga ku kooban tahay fadla waxaan idinku xuseynayaa inaydan afka xisbiga iyo af qabiil iyo af kala toona inaydan dalka iyo dadka toona ku dhibaateynin iyo leenahay Soomaaliland waa mid shacabiga reer Soomaaliland waa mid dalkoodu waa mid dantoodu waa mid diintoodu waa mid dadnimadoodu waa mid waxa weeyaan mar raba kala go'i maayaan waa dad wada noolaanaya nabadgelyadana cid xisbiga wadani ka jecel ma jiro dhammaanteenna nabadgelyadana waa wada ilaashanaynaa waxaana leenahay beelaa joogtaanba ilaahay idinku ilaaliyo beelaa joogtaanba waxa weeyaan dalkeenna iyo dadkeenna aan wada ilaashano daacadna aan isu ogaano qofna iyo inaan ku taageerin qofna waxba ku sii maayo qofna gaar wax kuu tarmaa qofna ayaa lagu taageeray xumaan qofkii wanaag wada hala taageero ayaa shacabka reer Soomaaliland u taageelaya waxaana ku soo gabaynayaa Soomaaliland noolaato dalkeena iyo dadkeenaba Allaah badbaadiyo waana inoo doorasho iyo diyaar garow iyo inaynu saa u socono qolada ururada waxa leenahay waxa weeye lugti jeeniga dhaafta way jirtaa ha degdegina doorasho ururo way jirtaa xisbiga wadana raalli ka yahay laakiin waqtigeeda weeyaan waxa weeye imikaan urur noqonayaado imikaan xaynka noqonayaado haddana madaxweynaan doonaya damacaqul maaha taasina waxa weeye dadka yaa la jahwareerkaasi ma wanaagsana waxaad ku salaamayaa shacabka reer Soomaaliya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Soomaaliland ha noolaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed